بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كسو دواد ولاالاي كان جعل هاي جن كورتان كارورتا جن كي نقب فرن يو كما فرن يو سو دواد وان كما هذه الناس ذو ناقص احترام كلا قدر انت لا وحرنتين ادي ادي كما هذه النايا كومتيدين قلق روح دبدن ادي ادي كما هذه النايا ان ما انت حربا ان شاء الله سدا عوان كاركي سامبا ان ادي لو داغو ان فقدر ذا عرورتي ديركا ان سدا اكو غرين كرتد الما هيركا ان فقدر هايسو inay san haynin ee nafaqada daradana waxay ka mid tahay waxyaabaha caruurta ku dhaca ee ay ka mid tahay hadii ma aha nafaqada darro ku dhacdana ee ma koraayo maskaxana ma koraayo jirahana ma koraayo marka waxyaabaha ku garan kartid ee waxaan rabaa inaad la wadaago ee calaamadaha ku garan kartid marka horeeto waxyaabaha sababaayo ee iyo sida aad ula tacaalato inta binaad la wadaaga rabaa insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijkeena dhamaysan doontaan وحبذن أت كفائدة دونتان إن شاء الله إن فقط درد عروت جيركا كل هذا وحي سامين كويرتا كرتي كرتان كجيركا يمتك مسكح المها ولا بذا بسامين كويرتا إن وحين إما تان فقط درد المها يركا كل هذا مركي هوسن مركي أيسن قاعدا إن عنده سكودير ترن أو قفلن أو بروتين له عنده إن كاسو بروتين كربوهيدرات كمعدن فيتامينات ك duxda ay biyaha intaas bay kama qiyin hadii intaas bay ilmaha yarka uu san qaadan waxa ku dhacaayo nafaqo darro ku dhacayso in marka nafaqo darrada ilmaha yarka ku dhacdana in waxay kala yihiin ama waxa loo qaybiyaa laba qayb in labadaas qaybna waxay kala yihiin qaybta hore qaybta koowaad in nafaqada ilmaha uu qaato oo yar in taasoo ilmaha u horseedi karto in xanuunada caabuqa ay caruurta ku dhaca sida infection-ka oo kale hadii nafaqada uu qaadanayo ay yar tahay nafaqada uu qaadanayo laakiin way yar tahay in waxa ku keen karta in ilmaha yarka infection ku dhaco mid labaad waxay noqonaysaa nafaqada ilmaha uu qaadanayo oo aan isku dheelitirnayn oo macnaha isku ma dheelitirna in qayba maqan in taasna waxay keenaysaa nafaqada darro ilmaha yarka ku dhacda in waxa sababa in ubadka ama ilmaha yarka uusan helin nafaqo ku filan بروتين كربوهيدرات معدنتا فيتامينات انت بنو سنكيرين ان اينا كينيسا ان ان مهيركا ان نفق الدرر كل عادو ان انت بدنا وحن نفق الدرر دا ان عاوية اما ان كقرب كقيب قاطة ان ميلاها ان المهيركا يكونوا ليهين اي كجيران ان انتحمو اما انتلعان اي كجرتو ama cuntadii way jirtaa oo way taalaa laakiin jaahilnimo oo qofkii u san garaneynin in cuntada ilmaha yarka isku dheelitiran ay la siinayo haduu qofka ama hooyada isan garaneynina sidoo kale waxa ku dhacaysa ilmaha yarka nafaqo darro in hadii ilmaha yarka uu shuban yeeshana oo shubankaasna oo muddo uu sa u shumana waxa laga yaabaa sidoo kale ilmaha yarka inay nafaqo darro ku dhacdo in marka nafaqo darrada ma saameynayso keliya jirka ilmaha yarka miisaankiisa keliya hoos ma dhigayso waxay kala hoos u dhigaysaa sidoo kale in jirahaan maskax ahaan aan iraahdo maskax ahaan inuu korana sidoo kalena hoos u dhigaysaa sida ay jirka uusan u koreynin ay ilmaha maskax ahaan uusan u koreynin marka sidaa darteed mar walba waxa ku dadaashaa cunto isku dheelitiran in ama mushaarida caruurta ay isku dheelitiran een oo carbohydrates kale vitamins kale een macdanteen kale isku wada dheelitiran cuntada aasinays aflaato saac inay ahaato cunto isku dheelitir hada uji ama mushaar u shiidaysna ay ahaato uji ama mushaar isku dheelitiran een muhiimadda waxa waay inuu ilmaha yarka uu helo een cunto isku dheelitiran oo jirkiisa iyo maskaxdiisa intaba ay ku koraan marka waxyaaba ku garan kartid ilmaha yarka inay nafaqo darro haysano waxaa ka mid ah in ilmaha yarka miisaankiisa uu hoos u dhaco macnaha ilmi yarka uu caatoobayaa waliba si zaa'id uu caatoobayaa in timaha ilmaha yarka ay noqdaan timo qalalan
timaha waxay noqonayaan timo qalalan ama waxay kaloo noqon karaan ilmaha timihiisa yarka inay isbedelaan midabka tinta inay isbedesho oo timo taagtaagan oo midabkoodii dabiiciga ah ay ku dhasheen ka bedelma ama timihii ilmaha yarka ah inuu go'o. Waxaa kale oo lagu garan karaa ilmaha yarka inay nafaqo darro hayso, in dhabanada ama labada daan ama labada dhaban midka u taqaanidba ilmaha yarka markay yaryihiin waxay kuleeyihiin kuskus yar, macnaha waa u yara burburan yihiin. Muhiim maahan ilmahan aad u cayilaya, muhiim maahan, laakiin ilmahaaga inuu kuu quruxsan yahay, korkiisa quruxsan yahay oo labadiis daan ay quruxsan yihiin oo qofka markuu arka uusan ka naxeynin, markaas oo kale labada daan ilmaha yarka markay nafaqo darro ku dhacdo way dhammaanayaan, way dhammaanayaan, oo baruurtaas ku jirto labada daan way dhammaanaysaa. Sidoo kale waxaa lagu garan karaa ilmaha yarka ah in nafaqo darro haysan, waxaa lagu garan karaa in uu noqdo ilmo dabeecadiisa ay xun tahay, in maanta dhan ilmaha uu ooynaayo oo ooyin badan uu yahay. Waxaa kale lagu garan kartaa in maqaarka ilmaha yarka ah ama jirkiisa uu yeesho nabro. Waxaa kale lagu garan kartaa in nafaqo darro hayso, in ilmaha yarka uu ka xirmo cuntada oo cuntada dhan kaa diido, intaasna ku garan kartaa. Calaamadaha lagu garto nafaqo darrada ilmaha yarka hayso waxaa waaye intaas aa idin soo sheegay. Marka intaas haddii aad ku aragtid oo ilmahaada aad ku haysid ku aragtid, waxaa wanaagsan inaad geysid xarun caafimaad. Marka saas oo kale ilmaha nafaqo darro hayso wax si sahlan guriga lagu soo celin kara maahan, waxaa wanaagsan in dhaqtar inta aada la xiriirid markaa u sheegtid arrintii si loogu soo celiyo si tartiib tartiib ah. Laakiin guriga ku haynaya canjeeradii bariis siinaya adaa dhahdid ma kusoo noqonaya ama sida uu kusoo noqdo way adag tahay. Marka waxaa kale ku garan kartaa ku darayaa inay nafaqo darro hayso ilmaha yarka inay dhiig la'aan hayso, sababtoo ah jirkii markii uu waayo nafaqadii waxaa ka tagaayo maxayteen dhiig la'aana ku dhaceyso. Markay aada xaalad aada u adag gaartana oo heerka ugu dambeeyo nafaqo darrada ay gaartana waxay noqonaysaa ilmaha yarka inay calooshiisa ay bararto. Marka inta ay ka xanuunsan ilaahay ilmaha u caafiyo. Cunto isku dheelitirana inaad ilmaha siisid waa muhiim, oosan noqon hal cunto oo carbohydrate keliya, inaysan noqon cuntada ay noqoto cunto ay ku jiraan vitaminaadkii iyo wax kastoo ilmaha jirkiisa uu u baahan yahay, sababtoo ah ilmaha wuxuu wadaa karsimo, karsimadaas uu wadana wuxuu ka helayaa cuntada cunaayo. Cuntada cunaayo haddii isku dheelitira tahay si qurux badan oo caafimaad qabta u koraya, laakiin hadday isku dheelitirneen ilmo yarka ah wuu xanuunsanayaa oo nafaqo darra kaga dhaceyso. Marka walaaliga aan jeclahay, mida kaleeto nasnuujinta ilmaha yarkana muhiim u tahay, inkastoo ay jiraan hooyooyinka qaar inay caano siistaan caanahaas oo ay tahay caanaha caruurta loogu talagalay formulada loo yaqaano, haddii oo naaska ilmaha kugu filaya ama nasnuujinta ama caanaha hooyada ilmaha ay kugu filan yihiin iyadana muhiim ay tahay labada sano siiso ama ugu yaraan hal sano siiso. Haddii aad istiraadid kuma filnana ood caano ugu dareysidna ay noqdaan caanaha ilmaha loogu talagalay ama caanaha formulada loo yaqaano si. Marka walaaligaan jeclahay maanta intaas aan jeclaystinaa idin la wadaago. Cuntada aad siinaysidna markale ku soo celinaya ha noqoto cunto isku dheelitiran wax kastana ay ku jiraan. Marka walaaliga aan jeclahay waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ixtiraam kala qadarinta ilaahay ugu xirantihiin. Aad iyo aad idinka mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan, aad iyo aad idinka mahad celinayaa inkastoo kommentiyada su-aalaha ay usoo qortaan inta badan aanan fursad u helin. Haddana insha allah waxaa rajeynayaa mar walba inaan idin qanciyo, ayaan rajeynayaa insha allah. Barnaamijyada aad kommentiyada igu soo qortaan ay weydiisaana inta badan barnaamijyaa kasoo diyaariya waana soo geliyaa, xataa haddaa su-aashaas kasoo jawaabin barnaamij aan saan oo kale usoo geliyaa. Marka barnaamijkaana waxaan rajeynaa maanta in hooyooyin badan ay ka faa'iideysteen insha allah. Hooyo kastana waxaa u rajeynayaa ubad khayr qaba, si qurux badan ugu kora, hadhowdiina anfaca weynaada u wanaagsanaada. Intaasato alla hala koriyo, korsiima caafimaad qabta. Intaan haysan ilaah hasi awlaad saalixiina, baryaal caafimaad qabta. Inta ay ka xanuunsan ilaah haga baryana inuu xanuunka uga dulqaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.